أذا أفلح أقون ديجايو معالٍ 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 إنتي أم دنيد أدامر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كني صدح تمنات شو ترك السديدات بقى ولا تفهم فوق عشان نستحي تمنات حق قال لنا animal nutrition كا أما heterotrophic nutrition كا heterotrophic nutrition كا قيوان سو قيوني كل الدول أو أفر إلى عشان قيوا ضها عشر كني لبعض يدي بيكون نقطة تمرات حديثة heterotrophic nutrition كا قيوان سو قيوني marka qaybihii aanu soo qaybinay baan maanta doonaynaa inaan ka hadalno qayb kasta oo details farbadan oo macluumaad badan ku saabsan. Haddaba number 1 waxa ugu horeeya phagocytic nutrition baa ugu horeeya. Phagocytic nutrition waa nutrition ka organisms ku ay cunaan organisms ee carrier ama ay particles cunayaan markaasi kuwaasi oo marka biyaha laga helayo ama laga helayo marka organism kan uu ka helayo environment kiisa. Borosaskaasi marka organism ku sameeyaan oo markaas ku cunayo cuntooyinka kuwaasi oo cuntooyinkii uu sameeyay uu liqayo kadibna uu burburinayo kadibna qashinka uu sii deynayo organisms ka phagocytic nutrition ka sameeyana ay yihiin organisms simple organisms ayaa waxa la yiraahdaa processkaas la yiraahdaa phagocytic nutrition. Phagocytic nutrition ka marka laga hadlayo phago waa engulf site na waa sare waa habkii phagocytosis ka ayuu dhacaya oo loo liqayaa markaasi microorganism kani oo liqayaa organisms ka isaga ka yar markaa. Marka waxaan leenahay process kan waxa la yiraahdaa markaasi waa process by which organisms feed solid material or solid food or smaller organisms by breaking down themselves and releasing energy ayaa waxa la yiraahdaa process kaas la yiraahdaa phagocytosis markaas. Marka phagocytosis waxaan leenahay involves definition kiisu waa kan involves waxa ku lug leh ama markaasi sameynaya marka involves on feeding waxa la qoodanaya oo la cunaya markaasi organisms yaryar baa la cun doonaa ama waxa la cun doonaa solid food material by releasing energy iyadu energy marka laga dhalinayo yaa tusaale u ah waxaa tusaale u ah protozoa ama protistoda ayaa tusaale u ah hadoo processka uu dhacaya phagocytic nutrition ku muxuu yahay processkan eegna process of phagocytic nutrition process ka phagocytic nutrition ku wuxuu dhacayaa san soo socota. Waxaan leenahay amoeba marka protozoa ga waxaa kamida amoebada kamida marka amoebadan tusaale ka dhiganaynaa amoeba feeds smaller organisms amoebadu waxay cuntaa noolayaasha yaryar amoeba feeds waxay cunaysaa smaller organisms noolayaasha ka yaryar bay cuntaa. Amoebadu waxay cunaysaa noolayaasha ka yaryar. Oo amoebada marka aan ka hadlayno sidan ay u sameysan tahay tusaale ahaan. This is amoeba. Amoebadi waa tan. Amoebadi maadaama qaabka u sameysan tahay ama ay sidaa u eeg tahay. Maadaama qaabkan u eeg tahay amoebadi waxay cunaysaa organisms-ka iyada ka sii yaryar. Laba, amoebadu waxay leedahay finger-like projections, shayyo sida faraha oo kala. Marka amoebadu waxay cunaysaa simpler organisms, noolayaasha ka yaryar. Oo ka casaanka aan ka dhignay waxa weeye waa small organism. Small organism, oo noola yar. Oo ka sii yar amoebada, tanna waa maxay? Amoeba. Amoebadu waxay leedahay shayyo sida faraha oo kala. Shayada faraha oo kale waxaa la yiraahdaa pseudopodia. Pseudopodia.
وفينجر لايك بروجكشنز ذات اميبا هاف وحي وحكو سوق بسنه سامركا اورجانيزمز كيدا كيرر بقو سوق بسنه اميبا هاز فينجر لايك بروجكشن از كول سودوبوديا قضوا كلا بعض اميبا هاز فينجر لايك بروجكشنز finger like projections waxay leedahay shay sida faraha oo kale u soo taagan finger like projection waa soo taagan finger like projection iskaas iyo la yiraahdo magacooda pseudoboria bida lama akhriyo waxa la yiraahdo pseudoboria waa faraha ay leedahay amiibadu waa finger like projections ka amiibadu ay isticmaalayso amiibadu waxay cuntaa noolayaasha yaryar amiibadu waxay leedahay shay sida faraha oo kale u soo taagan oo la yiraahdo pseudoboria maxay u sameynaysaa markaasi waxay ku soo jiidanaysaa organism-ka waxa la leeyahay marka amiiba encloses with the microorganism amiibadu waxay markaasi isku dhajisaa pseudoboriada si ay gudaha u soo geliso microorganism-ka marka amoeba encloses waxay isku soo wareejisaa the microorganism kis kusoo wareejisaa amoeba marka isku soo wareejisana markaas waxa leenahay the cytoplasm binches off kan marka la soo jiido cytoplasm keda yir diisma The cytoplasm binches off. Weird this man. Cytoplasm kid. Marka la soo jiido kadib. Marka uu diisma kadib. Shay gaar ah la liqay. Waxaan leenahay marka food vacuole forms. Kish cuntad baa samaysma. Hadda kana waa small organism soma waa la soo jiiday pseudoboriada waa la isku dhajiyey gudaha la geliyey gudaha marka la geliyeyna waa kan shaygii la cunayay gudaha la geliyey marka gudaha la geliyeyna maxaa la sameynayaa waa la isku wareejinayaa marka la isku wareejiyo maxaa samaysmay food vacuole kish cuntad baa samaysmay marka maxaa leenahay food vacuole forms kish cuntad baa samaysmay kish cunteed ayaa samaysmay markaas food vacuole markuu samaysmayna marka vacuole migrates into the center vacuole ku xutay ya bartamaha selka vacuole wa kishkii vacuole migrates wuxuu tagayaa to the center bartamaha cytoplasm ku tagayaa marka uu bartamaha tago hadda la soco kana waa maxay amiiba kana waa maxay organism kii cunaysay way soo jiidanaysaa markay soo jiidatana oo organism soo jiidatana cytoplasm kii waa binch group ee diismaya markuu diismana microorganism kii baa gudaha tagaya kiish cunteed baa samaysmaya marka maxaa samaysmay food vacuole weeye waxaan samaysmay wax kan waxa weeye food vacuole waa kiish cunteed food vacuole kaas marka uu samaysmay centerka cytoplasm markuu tagana waxaa la soo saari doonaa chemical la yiraahdo lysosomes oo burburin doona cuntada marka maxaa leenahay amoeba produces enzyme called lysosome that breaks down food vacuole amiibadu waxay soo saaraysaa chemical ama enzyme la yiraahdo lysosome kaasi oo burburin doona food vacuole-ka ama kiish cunteedka kadibna waxaa la soo saari doonaa cuntadii baa la soo saari doonaa ama energy-ga baa laga dhalin doonaa markaasi way vacuole is fused with lysosomes food vacuole kiish cunteedka waxaa ku dhaga digestive enzyme dheecaan dheef sheet called oo isna magaciisa la yiraahdo lysosome ayaa ku dhaga
marka cuntadii buu ku dhagaya cuntadii marka uu ku dhagana the enzyme digests into simpler form the enzyme digests into simpler form waxa laga dhigayaa qurbo yar yar hadda sawirka markaan ku noqono hadii uu kaasi yahay lysosomes dheecaanadii wax burburinaya lysosomeski waxaa lagu soo daynayaa kiish cunteedka marka lagu soo daayana cuntadii baa la burburinayaa waxay noqonaysaa small particles bay noqonaysaa ama qurbo yar yar ayay noqonaysaa markay qurbo yar yar noqotona absorption occurs waa la nuugaya absorption occurs waxaa dhacaya nuugida dhacaysa absorptionkii ayaa imanaya ama dhacaya markaas qodobka xigaa waxa weeye other insoluble ingested is removed process called exocytosis waxaan leenahay markaa the insoluble part is expelled out dibadda loo saaraya process call habka loo saarayana waxaa la yidhaahdaa intii aan la dheefshiidin ama insolubleka ahayd exocytosis waa in dibadda loo saaro qashinkii aan markuu noqono hadda kan waa small organism tanna waa amiiba way soo jiidanaysaa pseudobodiyada ayay isku dhajinaysaa guduhu halkan u tegayaa markaa amiibadu ay tegaysaa markaa microorganismka cytoplasmka binji samaynaya yardiismaya faculkiish cunteed baa samaysmaya oo ku wareeganaya markaasi lagu wareejinayo small organismka dheecaanka lysosomka la yidhahda lasoo saaraya kadibna cuntada la burburinaya waxaa laga dhigayaa simpler form baa laga dhigayaa qaybo yaryar marka laga dhigay qaybo kamida waxaa lagu sameynayaa absorption waa la nuugayaa qaybaha kale aan la nuuginna waxaa lagu sameynayaa expel out dibadda loo saaraya qaybaha aan la dheefshiidin insoluble ah oo kuwana tusaalahaan waxaa lagu sameynayaa dibadda loo saaraya marka insidki baa laga keeno outsidekaa la geeyay processka waxaa la yidhahdaa exocytosis waa maxay waa process by which substances are removed from inside to outside waa from inside gudaha shay laga keenaa to outside dibadda la geeyaa processkaasaa la yidhahdaa exocytosis sal biologigan ku aragnay ama ku arki doonaay kaasi waxa weeye markaa waa processka amiibadu ay cunteeda ku samaysanto ee la yidhahdo phagocytic nutritionka casharkeena halkaasuu ku dhahay outsidekaa la geeyay processka waxaa la yidhahdaa exocytosis waa maxay waa process by which substances are removed from inside to outside waa from inside gudaha shay laga keenaa to outside dibadda la geeyaa processkaasaa la yidhahdaa exocytosis sal biologigan ku aragnay ama ku arki doonaay kaasi waxa weeye markaa waa processka amiibadu ay cunteeda ku samaysanto ee la yidhahdo phagocytic nutritionka casharkeena halkaasuu ku dhahay